jirka guddiga hagida iyo isku dubaridda howlaha biyaha fayaqabka iyo nadaafadda oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha ay qusayso ee heer maamul goboleed iyo mid federaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo shirku uu dhacay 3 bilood mar ayaa waxaa shirka looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo wixii laga qabtay Cabdisalaan Ibraahim Hussein madaxa fayadhowrka iyo waliba caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in iskaashi dhexmaro wasaaradaha ay qusayso arrimahan qof walba waxaan filaa insha Allah ta'ala inuu hay had xog ku saabsan arintaas waxaan wada joognaa dhamaanteenna response gas ka wada qayb qaadanaysaa ugu jawaabaynaa insha Allah ta'ala Liban Ahmed Abdullah agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Koonfur Galbeed iyo Ahmed Abdi Abdullah xiriiriyaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in dadaal ay ku bixiyeen in arrimaha shirka looga hadlayo ay wax ka qabtaan kolay waxa ugu muhiimsan oo halkan partnerska kala shaqeeya wasaaradda halkan isugu yimid sidii looga jawaabi lahaa baahiyahaas ama abaarahaas iyo hay'adaha dawladda dabcan halkan isugu yimid waxaan u maleynayaa in maanta waa maalin aad u muhiim ah kolay aan ka faa'iideysan doono bal wixii ku aadan ee laga sameynayo ama ka socda maamul goboleedyada inaan ogaano oo isla wadaagno waxaan aaminsanahay ama ay la tahay dadkii ee mas-uuliyadda ka saarnayd bulshooyinka Soomaaliyeed dhanka biyaha iyo abaaraha waa inay meesha wada fadhiyaan wasaaradaha federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa insha Allah inay miro dhal noo ahaan doono shirkan Suurdiin Raaga Cali Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ayaa sheegay in shirka looga fadhiyo go'aano wax looga qabanayo abaaraha iyo biyla'aanta ka jirta Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diiradda lagu saaro abaaraha dalka ka jira sida la wada ogyahay 4 xilli ugu dambeysay roobabkii la filayay dalkan kama dhicin kama yeesadiin. Waxa iyo isbedelada cimilada sida darteed dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an abaaraas oo u baahan yani in si loo ajiibo yani si degdeg in loo ajiibo si aysan dadka aysan dhibaato badan ugu geysan biyo-la'aanta hadda jirtana waxaa la filayaa sida warbixintu ku hayno inay sii socon doonaan ilaa September sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay sidaa darteeda waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yani in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto shirka guddiga hagida iyo isku dubaridda howlaha biyaha iyo fayaqabka iyo nadaafadda ayaa la qabtaa 3 bilood ba mar